haweenka siyaasiyiinta ee gobolka Awdal oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa ay ka hadleen in xisbiga talada haye ee kulmiye uu shirkiisa golaha dhexe ku qabsaday magaalada Boorame. Marwo Nimco Cismaan Cumar gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ayaa u ciday, iyo sidoo kale Marwo Hiba Cabdi Yuusuf oo ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa waxa ay soo dhaweeyeen in xisbiga kulmiye uu golaha dhexe ku qabsaday magaalada Boorame, iyagoo ugu horreyntii arrintani ka hadlayna waxa hadaladoodii ka mid ahaa. Si kasta oo lagu qabtay golaha dhexena halkan shirkooda, runtii wax uma arko wax ceeba inay tahay la yimaadaan xisbiga kulmiye oo halkii nabadda hooyigii nabadda lagu yalyeelay guushii ay u hayeen reer Soomaaliland unbay ula soo doonteen maanta xisbiga inay ku qabtaan shirkiisa. Waana hooyigii nabadda, waxaana ugu baaqaynaa inay waddankoodii tahay in dadka la kala fogeeyana maaha. Geesta kale waxa ay ka hadleen, isla mar ahaantaasina ay jawaab ka bixiyeen hadal ka soo yeedhay Boqor Cismaan ow Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee Soomaaliland, isla mar ahaantaasina uu ka dhawaajiyey in shirka golaha dhexe ee xisbiga kulmiye haddii uu ku qabsaday magaalada Boorame uu xisbigu burburi doono, iyagoo arrintani mar kale ka hadlaya haya waxa ay tilmaameen. Inaan u jawaabo ninka la yiraahdo Boqor Buurmadow oo ah gobolkii Soomaaliland ay ka dhisantahay, waxa weeyaan wax dhibaato inay tahay, laakiin kelmadda uu leeyahay way burburaysaa. Aad baan ugu xumahay, xisbi waa burburayo ayuu sheegayaaye. 1919-kii dowladdii Soomaaliland waxaa lagu dhisay gobolka Awdal. Ya 1983-kii dowladdii Cigaal waxaa lagu dhisay gobolka Awdal. Ilaa hadda, ilaa maantana, tala aan lagu dhisin gobolka Awdal Soomaaliland kuma dhisna. Waa hooyada Soomaaliland. Waa hooyga nabadda ee Soomaaliland. Soomaalilandna abaal weyn ku leh oo ay ku dhismay Soomaaliland. Horena ay dowladdiisa ugu dhisantay, dabadeedna ay ugu dhisantay, iminkana ay ku dhismi doonto. Marka qofkii doonaya inuu dan kale inuu Soomaaliland dhiso uu ku dhisan karaa Awdal. Laakiin bahasha inay bari ka soo wareegtay galbeed yeelan doonaa baan u malaynayaa siyaasadda gebigeediiba. Buurmadowey siyaasadii way wareegtay, bari way ka wareegtay, waxay u soo wareegtay galbeed. Wa shukriya Cabdi Cabdillaahi, telefishinka caalamiga iyo Horyaal 24 TV magaalada Boorame.